faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay weerar loo adeegsaday madaafiic oo ay xalaal shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidan oo ku yaalla degmada xarar dheere ee koonfurta gobolka mudug. Wararka ayaa sheegaya in madaafiicda qaar ay ku dhaceen xaafaday degan yihiin dad shacab ah, taasoo walaac ku abuurtay dadka deegaanka maadaama xilli habeenaha la duqiyey magaaladaasi. Guddoomiyaha maamulka degmada xarar dheere maxamed yuusuf kulmiye oo wareysi gaara siiya shabeelle ayaa ka warbixiyay weerarkan, waxaana uu sheegay in ilaa iyo lix hoobiye lasoo tuuray balse ay ku dhaceen duleedka xeero ciidamada dowladda ay ku leeyihiin halkaasi. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa xaqiijiyay waxa khasaare aysan geysan madaafiicda ee al-shabaab ay xalay ku garaaceen qaybo ka mid ah degmada xarar dheere ee gobolka mudug. maxamed yuusuf kulmiye oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in haatan ay wadaan howlgallay ku baadi goobayaan kooxihii ka dambeeyey weerarkaasi, islamarkaana ciidamada dowladda iyo kuwa macuusleyda isku fidiyeen bannaanka magaalada si markaasi halkaasi uga sameeyaan dhaqdhaqaaqyo ka dhana al-shabaab. Banaanka khawaarista ayaa waxay isku dayeen inay weerar ku soo qaadaan degmada runtii soo jigan ayay ciidamada horen oo u diyaarsanaayeen waa fashileen howlgalkaas. tirahoobiyaala ayay soo tuureen runtii kooxahuna hadda waa lagu sii daba jiraa ciidamada aad ayay usii baxsanayaan. meesha ay galeen ayaanu ka daba geli doonaa haddii allah u dil ogolaado, si wax shacabana wax ma gaarin dhammaanna waxay soo tuureen ilaahay dadka wax kuma gaarsiin. ciyaal ilaa lix hoobiya ayay soo tuureen walaal magaalada banaankeeda ayay ku dhaceen. ma jiraan wax hadda waxay wax u geysteen iyo wax guriya oo meesha ku adigu waa saacaddu markii ay ahayd afartii weeyaan waa lagu daba jiraa haddeertan waana ka carareen meeshii ay tageen iyaga iyo waxay damacsanaayeenba waa la fashigiyey. ciidamadeenuna horeyba u diyaarsanaayeen marnaba dadka istigtana ma aysan ahayn ciidamada geesiyaashu waana laga daba tegi doonaa insha allahu tacaala. baashigooda lagu sii jiraa xaaladdu waa deganta haddeertan dhinaca dowlo ayay ka yimideen weerarka fulinimada meelahan soona bacas baaxadan ayay kasoo fuliyeen waana laga daba tegi doonaa insha allahu tacaala. ma aha markii ugu horreysay al-shabaab ee weerar ay ku soo qaadaan xarar dheere, waxaana ay ahayd maalmo ka hor markii weerar toosa ay ku soo qaadeen degmada la fashiriyey kadib iska caabin ay kala kulmeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan halkaasi. xarar dheere ayaa ka mid ah degmooyinkii ugu dambeeyey ee laga xoriyey al-shabaab, waxaana dib u soo laabtay adeegyadii degmadaasi oo muddo dheer ay ka talinayeen degalyahanada al-shabaab. mudug ayaa ka mid ah gobollada ay sida weyn uga socdaan howlgallada ka dhanka al-shabaab, waxaana qorshaha ciidamada huwanta uu yahay inay gaaraan deegaanada kale ee weli ka maqan gacanta dowladda si looga saaro al-shabaab oo weli ku sugan qaybo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka soomaaliyeed ee galmudug.